shirkadda Google ayaa sheegay in xafiiskeedu ku yaal dalka Ruushka uu awood u waayay inuu iska bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo lacagihii ku bixiyay alaabooyinka uu adeega ku bixiyo. Waxaana shirkaddu sheegtay in haatan xareynayso xafiiskaasi inuu kacay ama inuu gabi ahaanba xidhmay. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in shirkaddan laga leeyahay dalka Mareykanka ee Google xafiiskeeda Ruushku inuu qoraal u gudbiyey xafiiska diiwaangelinta qaranka Ruushka, taasoo ay kaga cabanayso inay shirkaddu ay gebi ahaanba kacday ama laalaabatay. Shirkadda Google ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in sababta ugu weyn in xafiiska Ruushku inuu kaco ay ahayd kadib markii ay maamulka dalka Ruushku uu la wareegay lacagahoodii yaalay bankiga, waxaana taasi keentay inaan la sii wadi karin shaqadii ka hayeen dalkaas, gaar ahaan inay bixiyaan mushaharaadka shaqaalaha iyo bixinta kharashaadka kale. Shirkadda Google ayaa horey u joojisay howlihii ganacsi ay ka waday dalka Ruushka, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca baarista macluumaadka YouTube-ka, Gmail-ka, Google-ha, Maps-ka, iyo weliba barnaamijyada dhinaca mobilada iyo kombiyuutarada. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.